مامور دغمه گيت بلان ايا مركي او غوريساي کا خبرني دسما کا سخر دغمه گيت بلان اي كتر سو دبر كاسي گبلي ودوميا دغمه گيت بلان اي سي عبد جامع او ورني تي في قرن کا ايا شيغي حالته گود اي دغمه گيت بلان اي هو هاي كودان دسما لو خرمي حالته مامور دولت داسه ودوميا دغمه گيت بلان اي سي عبد جامع او شيغي ان گود هانبا دغمه گيت بلان ay ka xaq qabteen dhinacyada adeega biyaha iyo waliba ismayaasha kala duwan ee xuluuqta adaan isla markaasna waxa uu sheegay in dhismaha maanta laga hirgelinayo degmada Tirtaal yahay dhismaha maamulka ee ku horeeyay ee laga hirgeliyo degmadaasi sidoo kale maayarka degmada Geedbalaad waxa uu taasi ku daray uu sheegay in guud ahaan xaaladda degmada Geedbalaad ay haatan sidii hore ka soo kabanayso isagoo sheegay in dhinaca adeega maamulka dawladda uu yahay mid dhamaystiran oo guud ahaan ku dadaalaya sidii loo horumarin lahaa dhinacyada cashuuraha iyo waliba horumarka kale adeega bulshada gudoomiyaha degmada Geedbalaad Ciise Cabdi Jaamac oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yiri jamhuuriyadda Soomaaliland ba ay jirtay ayuu buu wax qabadyadeeda ay qabatay iyo horumarka ay dalka intiis kala ka sameeyso waan intu rajo weynaa inaanu wixii kale ay tabarteeda aanu ka qabanno waxaan leeyahay in dadka ku celiya dadweynaha ka soo jeeda deegaanka iyo maxaan ku dhaqaaq sataada iyo jaaliyada dadweynaha deegaankooga wax nagala qabtaan iyo cid kasta oo muwaadin jecel ah horumarka dalka gabagabadiina gudoomiyaha degmada Geedbalaad Ciise Cabdi Jaamac waxa uu sheegay in ay ka maamulaan mid geliyeen isla markaana waxqabadkii ballaarnaa ay ka fuliyeen adeega maamulka dowladda hoose oo uu sheegay in guud ahaan baata dhammaystiran isla markaasina ay dhowaan dhammaystirayaan dhismayaasha kale ee ay ka hirgelinayaan degmadaasi Geedbalaad waana markii ugu horreysay degmada Geedbalaad laga hirgeliyo dhismo noocan oo kale ah iyadoo haatan ka soo kabanaysa dhinacyada adeega bulshada nimcaan deer ibraahim